دوان ايه هيد مرتي كنت دا حافت عبدي تهوري مجالي دو بورو ماي مايل كمجالي دو بورو ماي وسو بنتجين ان باهي دو روين كتير تحافتو دو هيد هاي ان اهن اللي هاي سلك بوليس اي حارون عافي ماد ايا وحا مانتر تسمت بول او قد ايقايس مركاسين كوريشي مامل كتولة هوسي ابراهيم شا عبد الرحمن دور اي حاش محمد كدال عبسي او كميد او دياشي دي كان حافتاني واسو او قد تلجالي ان لجاتسو سلك بوليس اي سدو كلي حارون عافي وحنا مدى شرطول قلقو وريجين ايه قوب جور ها مسؤولين كسعودي دولة دهوسي كنت دا حافظة ايه اضياش ديجان كاسي وقورينا وحا مدى شكاها اللي ابراهيم شا عبد الرحمن دور وحنا هذا الكوغتة بيه حاشي محمد كدال عبسي انا قواه ابراهيم شاك عبد الرحمن دور كوغر بيرتو دي حالك ولا حيل المشك عبد الرحمن دور ما انت حالك واحا كعدين يا شاك انا قول لبتشاور انا قولي هاي oo sodon iyo shan iyo toban inaan u bixiyo danguud taasoo saldhig laga sameynayo oo musaayaa ku wareejiyay jagada dowladda hoosa ka dhigto liin saldhiga aniga oo haajin maxmed gudaala waxaan bixiyay shan iyo toban iyo sodon ayaan u hibeeyay waqti baan u bixiyay yaa alla iga gudoomo guddi da xaafada ay mas'uuliyiin ka socday dawladda hoose magaalada Boorama oo hadalkii iska daba qaatay ayaa waxay si weyn ugu mahadnaqeen odayaasha bixiyay dhulkani halkan waxaan ka cadeynaynaa in 19 iyo 30 uu bixiyay Ibraahim Cabdi Duhur anagoo ah xaafadii guddida xaafada ah waxaan anaguna maraknahay inuu dhulka u bixiyay dan guud oo laga dhisi doono saldhig boolis saldhiga booliska xaafada Cabdi Duhur u baahan tahay iyadoo ay wax waliba halkan xadkii tahay sidaa uu sheegay maamulka dawladda hoose wax waliba ka soo gali kara khamridii wax waliba ka soo gali kara xaafaduna aad ugu baahan tahay markii horena ku xalinaynay dadka is yar jeera geedaha quraca anagoo odayaasha xaafada geedaha quraca hoosteeda ku dhameynaynay aad iyo aad baan saldhigaa ugu baahnayn waanan u ducaynaynaa Ibraahim Cabdi Duhur iyo aabihii Ilaahay ka sawaabiyo aad iyo aad baad mahadsantihiin salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatuh maanta ka cadeynaynaa anigoo ah Axmed Ibraahim Nageeye gudoomiyihii xaafadda Sheekh Cabdi Duhur ah guddigiina hadhanahay iyo dowladda hoose ah Ibraahim oo Cabdi Duhur oo in adeerkaya waxaan marakanahay in maanta maadirigtaan ah uu ku wareejiyay dowladda hoose jagashan iyo toban iyo soddon sidaa maadirigtaan saldhigii booliska laga dhigayo xaafaduna ay u baahnayd alxamdulillaah haa gudoomiyaha ku-xigeenkana uu yahay Cali maadirigtaan Indhanuur marka hadaba sidaasaan ogeysiinaynaa assalaamu calaykum waxaan kusoo beertay muxuu ahaa Cabdi Duhur waxaan kala wareegnay Ibraahim Cabdi Duhur shaqo teddy by 15 oo ugu tala galay saldhig inay noqoto meeshaasoo xaafaduna markii hore bilaa saldhig ahayd ayaa imika waxaan doonaynaa in loo yeero muxuu saldhig waayo maadaama xaggan ay tahay xadkii xaggan ay tahay buuriyo wixii waxaan doonaynaa xaafadan inay hesho muxuu saldhig marka maalintu taa aniga tala qaybta Raweelo ayaa nabi meeshan waxaan raadinayna meel aan ka sameyno saldhig sidaa darteed imika saldhigii waxaan siiyay ninka la yiraahdo Ibraahim Cabdi Duhur waxaan kala wareegay goob joog ka nahay wakiilayaashii beerta ilmaha Cabdi Duhur oo isagu Ibraahim uu is u lahaa dhaxal u helay oo uu ku wareejiyay dowladda hoose dhul danguuda oo saldhig laga dhigayo waan ka gudoonay waana kala wareegnay waxaan leenahay jasaakumullaah khayr waa sadaqatul jaariya ku socota dadweynaha reer Boorama wixii loo baahdo dhul danguuda sida Ibraahim oo Cabdi Duhur ayaan ka rajaynaynaa in ay u bixiyaan wixii danguuda sida agaasimaha hawlaha guud u sheegayna waan la wareegnay waxaan u joognaa 19 iyo 19 uu bixiyay Xaaji Maxamed Gudaal Cabsiye oo ka gudoonay oo dawladda hoose gudoonsiinay inay nooga dhisaan xanaanada la sheegay hooyadii dhallaanka annagoo gudidii odayada ee beesha waxaan halkaa ku cadeynaynaa inuu Xaaji Maxamed Gudaal Cabsiye uu gudoonsiiyay una gudoonsiiyay annaguna gudoonsiinay dawladdii hoose sidaa iyo waxaan rajaynaynaa waxaan halka kani maanta u joognaa aan annaguna marakanahay in maadirigtaanay jagada uu bixiyay Maxamed Gudaal sadaqatul jaariyana uu bixiyay dawladda hoosena uu ku wareejiyay hanmaad aragtaana waxaan leenahay dawladda hoosena sida sharafta leh isagu uu bixiyay idinkuna si sharaf leh baahi weeyaan waxa siiyay inay noogu qabato oo degdeg la noogu dhiso iyana iyaga kana maad aragtaana ka gudoonay Haaji Maxamed Gudaal aan jago cabirkeedu dhan yahay 15 iyo 30
oo isagu leeyahay oo uu hibeeyay dawladda hoose ee Borama si looga dhiso xanaano hooyo iyo dhalaanka loogu adeego. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu bixiyey waa sadaqatul jaariya u soconaysa weligii. Dadweynaha kalena waxaan leeyahay inay kaga daydaan oo wixii sadaqatul jaariya ee ummadda loogu adeegayo inay bixiyaan. Cabdirasaaq Umar Micadowliyo, Telefishinka CBA, Borama.